degmada mater oo ka tirsan gobolka saaxil ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad seer sare loo soo agaasimay taasoo ay wasaaradda waxbarashada iyo horumarinta sayniska soomaaliland kula wareegaysay mashaariic loogu magacdaray horumarinta cilmiga oo ay maalgelisay midowda yurub waxaana fulinayay mashaariicdani hay-adaha safeta children iyo sidoo kale hay-adda care international waxaana munaasabadani kasoo qayb galay maamulka gobolka iyo ka degmada iyo wafdi ballaran u hokacay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska soomaaliland iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo sidoo kale ergeyga gaarka midowda yurub u qaabilsan soomaaliland iyo soomaaliya master niclos martinis waxaana ugu horeynba munaasabadani daah furay isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska soomaaliland ee gobolka saaxil ibraahim digaale maxamuud oo ka warbixiyay mashaariicdani iyo hirgelinteeda ugu horeyn madasha ujeedada la isugu yimi haddii aan faahfaahin ka bixiyo waxaa halkan lagu daah furayaa maanta oo lagu wareejinayaa in ka badan 80 iskuul oo mashruuca horumarinta cilmiga 3 wax ka qabtay 60 iskuul waa fasalo lagu daray iskuulo hore jiray 10 iskuulo cusub baa jira waxa iyaguna jira dayactiro mashruucaasoo ka hirgalay dhammaan gobollada Soomaaliland oo ay fulinayaan hay-adaha Safe Children iyo CARE isla markaasna waxa maalgeliyay midowda Yurub iyo sidoo kale waxa halkaas hadal kooban ka soo jeediyay iyo Safe Children Unfortunately, I cannot narrate the beautiful case story of Ahmed Abubakar, but I can assure you when we started and Save the Children started and other partners, the Horumarinta Ilmiga, I was there. I was working with Save the Children as an area manager for Somaliland, and I'm still here as the country director for Somalia and Somaliland. So, like Ahmed Abubakar, I also started at the beginning of this project. Geesta kalena maamulka gobolka iyo ka degmada ayaa iyaguna mashaariicdan soo dhaweeyay. Marka labaad waxaan maanta ugu faraxsanahay in wasiirkii wasaaradda waxbarashada iyo barnaamijta tacliinta sare horumarinta uu maanta hoggaaminayo ku hoggaaminayo siyaasadda qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ambaasadarkii iyada u qaabilsanaa howlahan iyadoo lagu daafurayo barnaamijkan ballaaran ee horumarinta oo muddo 2 maalmood ee bil gudaheeda gobolka saaxil ku qabatay 2 xafladood oo waaweyn oo ay tani ka mid tahay tii horena ay ahayd tii aynu goobo weyn ku qabanay dayrkii weynaa ee la dhisay dugsigii secondary 6 oo aynu maxaa ku raadaa bishan magada gudaheega ahayd maantana aanu nasiib helay dhammaan dad dugsiyadii dalka laga dhisay inaan halkan lagu qabto xarika jirkoodii ee aad iyo aad wasaaradda uga mahadcelinaynaa master niclos k oo ah ergeyga qaarka midowda yurub u qaabilsan soomaaliland iyo soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska soomaaliland master cismaan jaamac aadan waxaana yidhaahdeen we have already heard a lot of speeches this morning so it makes no sense for me to repeat what has already been said. So I would like to share with you 2 ideas and several suggestions. Waa idinku haddii aad wax qabsataan annaguna waan idin caawini haddii laakiin idinku aydan waxba qabsanayn dee annagu hoggaanka idinku jiidimayna weeyaan ummad walba iyadaa wax qabsata waxaa laynaga doonayaa in aynu innagu kaalinteenna ka soo baxno waa Cabdirashiid Roob Lacadare, Universal TV, Berbera.